waxaa duleedka magaalada Laascaanood laga gortagay wafdi ballaaran oo hoggaaminayo madaxweynaha xukuumadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaana wafdidaasi kaga hortagay duleedka magaalada Laascaanood odayaal waxgarad ururada haweenka dhalinyarada baxda ciyaaraha maamulka gobolka Sool maamulka dawladda hoose isimo iyo waxgarad uu hoggaaminayo garaad jaamac garaad Ismaaciil Ducaale ugu horeyntii waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar iyo maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo si weyn u soo dhaweeyay wafdida madaxweynaha uu hoggaaminayo maanta waa boqosadii hore oo loo yiraahdo inay quruxda ay yeelato xaq ma yahay waa maalin aad u wanaagsan runtii waa maalin xukuumadda iyo mas-uuliyiinteeda quruxda waa aad u weyn aad iyo aad baan mahadcelinka madaxweynaha iyo gooba saad indhahaaga ku aragto dadweynihii maanta magaalada Laascaanood ciidamo maqnaa waa dadweynuhu soo wada baxeen waxaa lagu soo dhaweynayaa gacmo furan waxaa lagu soo dhaweynayaa mashaariicda aad gobolkan ka hirgelisay intaad xukuumadda haysay ee muddada sanadka waxqabadkii marka madaxweynuhu waxaan ku leeyahay ku soo dhawow magaalada Laascaanood dhanka kalena waxaa iyaguna halkaas ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa garaad jaamac garaad Ismaaciil Ducaale iyaguna si ballaaran soo dhaweeyay wafdidaasi aanan soo marin aad iyo aad iyo aad baa waxaan ugu mahadcelinayaa sida weyna ballaaran ee aad iyo aadka xamaasadda u leh ee kalgacalka u leh ay u soo dhaweeyeen maanta madaxweynaha iyo wafdiga ballaadhan ee ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo innagu halkanaynu sii wada joognay magaalada Laascaanood waa laga warhayaa howlo fara badan bay soo gashay dalka reer Soomaaliland bay ka mid tahay madaxweyne waxaanu kugu soo dhaweynaynaa Laascaanood iyo xaruntii daraawiishta oo ugu shisheysa oo taleexa oo diyaar lagaaga yahay dhammaan gobolka Sool iyo reer Sanaag waxay ku leeyihiin si wanaagsan ugu soo dhawow dalkan madaxweynaha u ahayd waa xaruntii garaadada waana xaruntii daraawiisheed waa ku soo dhaweynaynaa ugu dambeyntii waa hadalka soo xidhay mudane Muuse Biixi Cabdi oo u mahadceliyey dhammaan bulshada iyo isimada soo dhaweysay waxaadan hadaladiisii ka mid ahaa sida tan intaa waxaan ugu dayaa socdaalka socdaalka aniga iyo waqtigu maanta waxaan ugu soconnaa haddii ilaahay yiraahdo waa nabad iyo midnimo waxaynu maanta u baahannahay nabad haddii ay noogla hareereenna iyo dalka jaarka iyo caalamka waxa ka dhacaya waxaa loo baahan yahay inay qolo waliba iyo dad horoo jaariba halkooda nabad ku qaataan waxaynu ilaahay ugu rajaynaynaa oo ummadda ummad ii soo ducaynaysa annagu waanu ku ducaynaynaa ilaahay gobolka Sool gobolka Sool siiyo nabad waarta oo taama iyo barwaaqo iyo horumar gobolka Sool taariikhda Soomaalida dhan ayuu xagga hore kaga yaalaa dhibaatooyinka maanta haysta abaaraha raagay colaadaha jiitamay ilaahay wanu ku baryadaanu ku qaado oo gobolka Sool Soomaaliland iyo Soomaaliya dhan iyo geeskaba uu ka noqo gobolada hormoodka ah si aadhafadka ula haysato taana magan baa laydinka yihi qodobka labaad waxaan u gudbayaa maanta waxyaalaha ka jira go'aa hareeraha waxaan u baahannahay inaynu meelba nabaga raadino walaaladeen soomaaliya dhammaantood waxaynu u rajaynaynaa khayr waxaanu ku taageynaa gacanna la geliyo waa cabdiraxmaan axmed olol karsan tv magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool